Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay kormeer ay ku tageen qayb ka mid ah gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaani waxa magaalada Muqdisho ay nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Mudanayaashan ay ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gaaray ku dhawaad 11 mudane ayaa waxa horkacayay Xildhibaansiidu Aadan Abaadir oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana ay dhawaan kormeer howleed ay ku tageen deegaanka ka tirsan gobolka Gedo iyagoo warbixino ka dhageystay maamulka iyo shacabka ku nool gobolkaasi. Xildhibaansiidu Aadan Abaadir oo la hadlay boqolaal dadweyne ah oo si weyn u soo dhaweeyay ayaa waxa uu sheegay in muddadii halka sano ahayd oo ay ka maqnaayeen deegaanadoodu in ay ku jireen xal u gaar ah ummadda Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen in gobolka Gedo haatan in ay ka taagan yihiin dhibaato adag oo la xiriira dhinaca nolosha. Wuxuuna sheegay in marka ay gaaraan magaalada Muqdisho in ay kala hadli doonaan xukuumadda Soomaaliya. Dowladdu waxay ku dhisan tahay saddex tiir. Dowlad marka la yiraahdo waa baarlamaanka, waa golaha fulinta oo golaha wasaaradda ah iyo golaha garsoorka madaxweynaha u dhexeeya. Annaga waxaana la dhahaa golaha shacabka. Waxaan wakiil idinkaga nahay dowladda iyo waxaan u dhexeynaa shacabka. Annaga ayaa wadana magaca shacabka. Waxaan kugu nimid inaan ogaano waxa aad dabtaan xaaladihiina si aan ugu gudbino dowladdii dhexe. Maadaama aan annagu nahay wakiilkii shacabka aan nahay, si aan idii booqano xaaladihiina nololeed, caafimaad, waxbarasho, ammaan, intaba aan u ogaano aan ugala xisaabtano ama aan u gudbino xukuumadda. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada haatan ay ka taagan yihiin macluusha daran, iyadoo gobolkaasina ay xusid mudan tahay inuu ka mid ahaa gobolladii dalka ee ay ka dhaceen dagaalada sokeeye. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.